waxaan xeerasho wadankiyo dastuurka ahayn oo loo mari karo arrimaha doorashooyinkuna ma jiraan oo kursi lagu iman karo ama doorasho ku dhici karta inayna jabhada Soomaaliland ayna jirin marka shacabka iyo ummadda Soomaaliland dhammaanba waxaan u soo jeedinayaa inay amnigooda iyo xasiloonidooda ay ilaashadaan xildhibaan Fuad Axmed Diiri oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ka taagan Soomaaliland waqtigani taasi waa ay ugu horeeyaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhex galay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland xildhibaanku waa uu sheegay in loo baahan yahay in arrimahaasi loo raaco isla markaana lagu dhameeyo sifaha sharciga ee dalku leeyahay Televishka CBA aad iyo aad buu mahadsan yahay kulley maanta waxa weeyaan waa 16kii bisha bisha barakeysan ee May waxaana diyaargarow loogu jiraa kulley tole waxa weeyaan waa maalintii qaranka jabhada Soomaaliland ee Diin May marka ugu horeysa waxaan jecelahay insha Allah hadii Ilaahay ilaahdo arrimaha amniga inaan wax ka taabto hadii ay baydmo amniga iyo xasiloonidu waxa weeyaan waa mid aynu ku soo caana maalay oo ay jabhada Soomaaliland waxa weeyaan dhammaanba geeska aynu ku noolnahay ay aad iyo aad uga wanaagsan tahay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ino sii xoojiyo insha Allah hadii Ilaahay ilaahdo amniga iyo xasiloonidu waxa weeyaan waa taano anagu xildhibaanada ku nahay ee aan halkan ku nimidnay ee waxaan filayaa waxa weeyaan oo aan hoosta ka xariiqayaa in amniga iyo nabadgelyada mid aan ahayn oo kursi lagu iman karo ama doorasho ku dhici karta inayna jabhada Soomaaliland ayna jirin taas intaas kale ee amniga marka shacabka iyo ummada Soomaaliland dhammaanba waxaan u soo jeedinayaa inay amnigooda iyo xasiloonidooda ay ilaashadaan hadii Ilaahay ilaahdo sidoo kale waxaan jecelahay inaan arrimaha doorashooyinka ee waxa weeyaan maalmahan waxa weeyaan aad iyo aad loo qaada dhigayo doorashooyinka dimuqraadiga ka dhacay Soomaaliland waxa weeyaan waa kuwa aad iyo aad u amaanan tahay waa kuwa isu soo bedeleen waxa weeyaan madax fara badan waa kuwa isu soo bedeleen waxa weeyaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha baarlamaanka aanu ka midnahay golaha cusub ee maanta jooga oo ka mid yahay dhammaantooda doorashooyinkaas waxay ku soo dhaceen si nabada waxaan rajaynaynaa kuwa dambare inay ku dhici doonaan si nabada hadii Ilaahay ilaahdo arrimaha doorashooyinka waxaynu rabnaa inaynu u marno xeerasha wadanka iyo dastuurka waxaan xeerasha wadanka iyo dastuurka ahayn oo loo mari karo arrimaha doorashooyinkuna ma jiraan arrimaha doorashooyinka waxaynu rabnaa markaasi inaynu ku eegno indha sharciyeedna ku eegno waxaynu rabnaa arrimaha doorashooyinka inaynu ku eegno indha odaysinimo waxaynu rabnaa arrimaha doorashooyinka inaynu ku eegno arrimo dhexdhexaadnimo waxaynu rabnaa arrimaha doorashooyinka inaynu ku eegno indha walaaltinimo intaa waxaan ahayn oo arrimaha doorashooyinka ay ku qabsoomi karaan waxaan leeyahay ma jirtaan leeyahay muddooyinkan waxa weeyaan doorashooyinkeennuna haday noqdaan waxa weeyaan ku cunaya ama ku cuideeyayna waxa weeyaan waa ceeb weeyaan doorashooyinkeennu waxaan jecelnahay inay si nabdoon u dhacaan inay si dimuqraadiya u dhacaan in si ummaddu ku wada qacsatay u dhacaan taasna waxaynu ku helaynaa inagoo dabaqnaa sharciyadeenna inoo yaalla iyo dastuurkeenna golaha wakiiladuna kulley waa golo siyaasadeed oo waxa weeyaan kala duwanaanshaha fikirkuna waxa weeyaan waa dabeecaddiisa wax la qariibsado la yaabo maaha ummaddu markaas ay la yaabin hadday arkaan xildhibaano nimba dhinac u hadlayo laakiinse waxay isugu soo biyo shuban doonaanun sharciga iyo dastuurka jabhada Soomaaliland haddii ay baydmo marka ummadda waxaan ugu baaqayaa oo aan u sheegayaa waxa weeyaan inaysan jirin wax mushkil ah inaysan jirin wax dhibaato inaysan jirin wax waxayaan falqaalaha marka waxa weeyaan doorashooyinkeenaasina waxa weeyaan inay noo qabsoomaan oo si nabad ay noo qabsoomaan oo sidii aynu naqaanay ee aynu ku amaanay noo qabsoomaan Ilaahay baynu ku rajaynaa waxaan soo jeedinayaa mudanayaash golaha wakiilada ee la soo doortay waxa saaran xil weyn ba saaran ummad ba soo dooratay lamid maaha waxa weeyaan shacabka lamid maaha waxaan soo jeedinayaa marka arrimaha cunfiga abuuraya inay hoos u dhigaan arrimaha cunfiga iyo kala qaybsanaanta abuuraya inay hoos u dhigaan baa soo jeedinayaa mudanayaasha waxa soo jeedinayaa inay ka shaqeeyaan arrimaha amniga iyo nabadgelyada taasina wax walba doog suur galayaan arrimaha doorashada intaas aan kale yahay waxa rabaayadana inaan kelmado ka ilaahdo arrimaha commissionka iyo xaaladaha taagan maanta waxa weeyaan waxaynu ognahay commissionka inuu murti ka taagan yahay ilaa haddana waxaan filayaa inuu dariiqiisii socdo waxaan rabaa inaan ka soo qaadano doorka innagu waxa weeyaan bannaan ee nooga bannaan haddaan nahay xildhibaanada aynu doorkeena ka qaadano
دور كي الناس ينعروا حفلة يعيروا يهاي أضطى النمو إيو مسؤولية إيو حويان وحي شرعية يحير الشعين ودقني إنه قبل نيين إنه فوق جدنه إن أنت أساك لي هاي إن قلاص كوميشن كدور شوين كإيو وحويان أرن كامر كي كتاعنا وحنا حفلة يا إن شاء الله إنه كسور دمان دعنه وحويان سي قروح بدن أو شرعية ذات أو نظام صن والله مرة يو حوي يعني شرعية إيه قوانين دل كين جميل سومالن ودكس. سيدوك الله يحل بان فاد أحمد ديري وهذا الكيس سيوة وح وشعب جا سومالن كوب قاديي إسلام أركان أو كهان بلي يسديد يو تمن كمي يسقون حل بان كوب شعب جا سومالن كوب باق إن حسك سديد يو تمن كمي يسوي وين قصو بحان إسلام أركان أو وينيان إسلام أركان عيل عليا نبض يكلا دم بين تا. وعشاء الله يدنا هدي إلى هاي راهضو إن يدين مي. وأي نجح يكتب ريو كلية إنن برشيد السومال لان يدنا أن أقوهم بريئيو يعني إيردين مي ومالين قران قران كان إسكاله إدقارو إيردين مي لهنا مجرتو وينين تيدا إيا قرحين تيدا إيا كقيب قاعدة الشديدنا قران كقرحين تيسا كحران إن لقاي قيبيو أو سياسة لقريانا محبون مركا آدي آدي آد بان مركا برشيد السومال لان أقوهم بريئينيا وحان كلاون آدي آد قم معنق يا شعبك السومال لان سيدا قروح ضبضان ee wadaniyada leh ee ay ugu diyaar garoobeen maalintooda qaran waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa shacabka reer Buurama iyo waxa weeyaan maamulka gobolka oo hor kacay bara saabku maamulka deegaanka isduwayaashooda iyo dhamaanba shacabweynaha reer Buurama sida mugga iyo miisaan kale ay u muureeyeen ee ay u qurxiyeen maalinta qaranimada Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan soo jeedinayaa waxa weeye shacabka Soomaaliland inay si nabad ah u xasilooniya u dabaaldegaan inay si ixtiraamaan dhexdooda inay si wanaagsan maalintooda qaran ugu dabaaldegaan inay calankooda saddexda midab leh weyneeyaan oo ay kor u qaadaan inay caalamka tusaan inay calankooda isiinayaan oo ay shafrayaan waa inay muujiyaan isu kalsooni walaaltinimo iyo wadaniyad intaas ay soo jeedinayaa bulshada Soomaaliland ee qiimaha weyn leh ee sida quruxda badan leh waxa weeyaan ugu diyaar garowday dal iyo dibadba Ibraahim Chokar CBA TV Hargeysa.